بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن او وناكسان داود يال هلكن و جنال كنحر كورارك يان كلنا يوتيوب كوحاد كسر واتان برامشورات كنا قضو بدا اقوى وين يان داود يال كسو قادان دورنا برامشورات كنا وحاكم من نقونية قارقار مدحنا دولد قبلات كجل مدق عافيس يا بلنقاد اسمي سرقال كترسان نزا او كسو قوستي اهل السنة والجماعة هذا برامش كنا يا داود يال كسو قادان دورنا sidoo kale daawad iyo xan barnaamijkeena idii kugu soo gudbi doona muxuu yahay heshiiska laga gaaray hanaanka saami qaybsiga qeyraadka dalka hadaba waa su'aal ee calaamad su'aal dul saaran tahay barnaamijkeena ayaa daawad iyo idii kugu soo gudbi doona macluumaad arimahaasi la xiriira sidoo kale daawad iyo xan barnaamijkeena ku soo qaadan doona cabsi ka dhalatay daroniskii lagu qabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho sidoo kale daawad iyo waan soo qaadan doona saameynta colaadda Itoobiya ku yeelan karto gudaha dalka Soomaaliya sidoo kale daawad iyo waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idin kugu soo bandhigi doono barnaamijyadeena qodobadaas ayaa daawad iyo faahfaahintooda goor uu daawan doontaan hay'eeshaynta aan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin waxaan daawad ka dalbanayaa aan ka codsanayaa in muqaalkan like saarto la wadaagto asxaabtaada adigoo subscribe ino saaraya channelka furan ee gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawad ee muqaalka qaybtiisa oo saafaalada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada ay nagu la wadaag markaana daawad ee waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dul markaa soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya qorqor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa cafis iyo ballanqaad u sameeyay sargaal ka tirsan niza oo kasoo goostay kooxdiimeedka hubaysan ee ahlus sunna wal jamaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor ayaa cafis u fidiyay dhamme Nuur Deeq Cali Cabdi Faarax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya qaybta ka howlgashay galmudug kaasi oo dhawaan u goostay Ahlusunna wal Jamaa kuna biiray dagaalyahanadeeda Nuur Deeq ayaa xalay ka goostay ciidamada Ahlusunna ee fariisimaha ka sameystay deegaanka Bohol ee galbeedka magaalada Dhuusamareeb wuxuuna kala goostay qori dhashiika madaxweyne Axmed Cabdi Kaari qorqor ayaa madaxtooyada loogu geeyay sargaalkan wuxuuna ku amaanay go'aanka uu qaatay isagoo u fidiyay cafis guud amarna ku bixiyay in loo fasaxo mushaarkiisa oo laga xanibay markii uu ku biiray kooxda Ahlus Sunna wal Jamaa sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa dhamme Nuur Deeq u sharciyeeyay qorigii uu Ahlus Sunna kala soo goostay kaas oo si shakhsi ah uu sargaalkan u lahaan doono sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka qayb galay kulanka qorqor iyo sargaalkan ka tirsan niza gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa la socday sargaalkan markii madaxtooyada loogu geeyay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor madaxweynaha maamulka galmudug ayaa u ballan qaaday qof kasta oo ka soo goostay Ahlus Sunna in uu cafis u fidin doono sidoo kale waxa uu ballan qaaday in qof kasta hubka uu kala soo goosto uu milkiyadiisa lahaan doono kadib dagaalkii cuslaa ee Ahlus Sunna ee ciidamada dowladda kula gashay ee degmada Guureceel hadda waxay dagaalyahanadeedu u fariisima ka sameysteen deegaan lagu magacaabo Bohol oo 40 kiiloomitir waqooyi ee galbeed ka xiga xarunta galmudug ee Dhuusamareeb halkaas waxaa la sheegay in Ahlus Sunna ay wili ka wado abaabul ciidan sidoo kale waxaa socda wada hadallo ay garwadeen ka yihiin sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Laba Alif Le oo Sheekh Shaakir ay jufo hoose isla yihiin iyo ganacsato reer Dhuusamareeb kuwaasi oo laba maalin ka hor gaaray deegaanka Bohol ilaa haddana lama soo warin wax horumar ah oo wada hadalada socda laga gaaray geeska kalena daawad yalaadeen ogno muxuu yahay heshiiska laga gaaray hanaanka saami qaybsiga qeyraadka dalka faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa heshiis rasmi ah oo laga gaaray hanaanka saami qaybsiga ee qeyraadka dalka kaasi oo muddo soo socday isla markaana ay soo wadeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka guddiga wasaaradaha ee u xil saaran ka soo talabixinta iyo isla go'aaminta arrimaha khayraadka ayaa ugu dambeyn si wada jir ah u ansixiyay heshiis ku saabsan hanaanka saami qaybsiga wax soo saarka dalka kaas oo muhiim u ah faa'iideysiga khayraadka Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya oo ka warbixiyay heshiiskan ayaa ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo horumarka loo qaaday waa tallaabo muhiim ah
oo hubaashi kaalin ka ciyaareysa dadaaladeena aan ku saamineyno ugana faa'iideysanayna khayraadkeena si aan ugu faa'iideyno qarankeena ayuu yiri wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku hoolan in aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba la fahmo loona diyaargarowo qaabka loo soo saarayo khayraadka dalka si kastaba ahaatee Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarisay inay ka faa'iideysato khayraadkeeda dabiiciga si dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba ay u gaaraan horumar ballaaran dhanka kalena daawad iyo laadeen ogno cabsi ayaa ka dhalatay droneskii lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qaar ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee Soomaaliya ayaa bilaabay qeyladaan kadana diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn oo saddexdii bishan ciidanka NISA ku qabteen garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aden Cade hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dalbaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo diyaaradaha uu xildhibaan Zakariya Xaaji ka soo dejiyay caasimadda isla markaana si mugle loo hubiyo ujeedka laga lahaa iyo nooca ay yihiin waxaana dalbanaynaa in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa ay tahay daroonka la sheegay in xamar lagu qabtay waa in hay'adaha iyo dowladaha naga gacan siiya tababarka ciidanka iyo arrimaha amniga ay hubiyaan nooca daroonka la qabtay iyo halka ay ku socotay ayuu yiri Warsame madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble oo dhankiisa qoraal gaaban oo arrinkaasi la xiriira soo dhigay barta uu Facebook ku leeyahay ayaa yiri xildhibaan Zakariya wuxuu la yimid diyaarado aan duuliyo lahayn ilaahow naga badbaadi qeyladaantan ayaa ku soo aadeysa xilli ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mustafa Al-Qadimi oo ka badbaaday weerar loo adeegsaday diyaarad nooceedu yahay drone taas oo laga soo buuxiyay walxaha qarxa waxaa la fahamsan yahay in diyaaradaha ay gacanta ku heysan NISA ay sameysay shirkad lagu magacaabo Mukin UAV oo fadhigeedu yahay jasiiradda Yemen gobolka Fujian ee dalka Shiinaha sidoo kale xogaha aan helnay iyo walaaca siyaasiyiinta ayaa muujinaya in diyaaradahan oo culays ka badan 30 kiilo xambaari kara ay la mid yihiin noocyo ee hore kooxda Daesh iyo PKK u adeegsadeen dagaalada Siriya iyo Ciraaq xildhibaan Zakariya wuxuu xaqiijiyay in diyaaradaha uu waday deegaanada Puntland oo ah halka fadhiga u ah Daesh ta Soomaaliya sidoo kale wuxuu ku dooday inuu ugu talagalay horumarinta beero uu leeyahay iyo koortaga anyaha hayeeshee dadka yaqaana Zakariya ayaa ku doodaya inaysan jirin beero loo adeegsado lixdan diyaaradood oo deegaanada Puntland ku leeyahay xildhibaanku isla markaana aan ilaa iyo hadda lahayn shakhsiyaad kale oo wakiil kaga yahay arrinkan siyaasiyiinta qaar ayaa rumaysan in diyaaradahan loo adeegsan rabay qaarijinta siyaasiyiin reer Muqdisho kuwa kale ayaa aaminsan in loo waday kooxda Daesh ee ku jirta buuraha Golis halka qaar kale rumaysan yihiin in loo sii gudbinayo waqooyiga Ethiopia si loogu taageero jabhada hubeysan ee TPLF welina daawadayaal waxaa daawanaysan barnaamijka janaalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka bal mar kale aan ku xasuusiyay in janaalkeena subscribe saarto aad furato gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada halkan soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo kamid ah qodobadii oo dhacan idin kugu soo gudbinay faahfaahintiisa saameynta colaadda Ethiopia ku yeelan karto Soomaaliya colaadda Ethiopia ee sii daba dheeraanaysa ayaa bidaaminaysa inay cagta saartay dhabihii burburka waxaana aragtiyo kala duwan laga bixinaya saameynta isbeddelka xaaladda dalkaasi ay ku yeelan karto dalka Soomaaliya oo ah dal ay sanadihii ugu dambeeyay faragelin baan ku haysay Ethiopia khubarada ku xeel dheer arrimaha siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa sheegay in burburka Ethiopia ee fursad weyn ugu jirto ah hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya waxaana meesha ka baxaya faragelintii qaawaneed ay ku haysay arrimaha dalka fursadan ayaa sidoo kale ah mid ay Soomaalidu isku muujin karto iyagoo kaalin weyn siinaya in ay daboolaan daldaloladii markii hore ee Ethiopia siyaasadooda ka hunguriyeen jirtay waxaase taasi hortaagan ismaandhaafka siyaasiyiinta Soomaalida balse waa fursad dahabi ah oo mudan ka faa'iideysi marka laga yimaado fursadaha Soomaaliya ay ka dhaxli karto burburka Ethiopia ayay khubaradu sheegayaan in dhinaca kale ay ka dhalan karto caqabado kala duwan oo Soomaalida uga yimaada bulshada Ethiopia
oo tiraahan aad uga badan dadka Soomaaliyeed. Saameynta ugu horeysa ayaa qaxootiga Itoobiyaanka ee Soomaaliya soo ciirsan doona, kuwaas oo soo kordhin kara caqabado kala duwan oo ay ugu weyn tahay mid amni darro, waana arrimaha u baahan in laga feejignaado laguna talagalo. Dadkan oo ah kuwa xaalad ammaan Soomaaliya u soo maciinsaday ayaa la sheegayaa inay ka faa'iideysan karaan kooxaha argagixisada, kuwaas oo qaarkood ku tashkiilin doona fikradaha xaq jirka, waxaana lagu soo gamban doonaa dhaqaale yarida iyo daruufaha adag ee heesta, taasoo walaac hor leh Soomaalida u horseedi karta. Xaaladda Itoobiya ayaa laga deerinayaa iyadoo jabhada Tigreega ee waqooyiga dalkaasi ay sheegeen inay u ruqaansadeen dhanka caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, waxaana dalku uu ku jira xaalad degdeg ah oo ay dowladdu ku dhawaaqday, walow la filayo in arrintu ay dhan u badato toddobaadyada soo socda. Guud ahaan daawadayaal, waa nagaynta barnaamij raadka jarnalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan laagi noo saar subscribe noo saar jarnalka Faragam Balaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag. Muuqaalkan laagi noo saar tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doona nabadgelyo.